markii wiilka xabad ku dhacday waan maqnaa anigoo cararayaan isagoo dhiigbaxaya. cawd aadan jaamac waa bah dhalay cabdiraxmaan cawd aadan oo ku nool magaalada ceergaabe ee xarunta gobolka sanaaga, kaasoo dhaawac ka soo gaadhay lugta midiga kadib markii uu rasaas ku furay askari ka mid ah ciidamada Soomaaliland ee ka howlgala gobolka Sanaag, sida ay noo xaqiijiyeen qoyska cabdiraxmaan cawd aadan oo nooga warramay arrintaasi iyo sida ay wax u dhaceen. anigu oo la yidhaahdo cawd aadan jaamac oo ka cabanaya wasiirka arrimaha gudaha, askar koob iyo maalintii lagu dhawaaqay codka madaxtooyada Muuse Miixi baa askari iga dishay wiil yar, waxay ka dhigtay naafo, waxay sheejisay ayihiisii bay ka reebeen. saddex sanadood baan dhakhtar ku hayaa. askartaasoo ah mid u tababaran laynta shacabka, markii la xiray wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu howl qaran buu gutay. waxay la yidhaahdeen wax ka hadduu kharash yahay iyo hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu caafimaad yahay iyo hadduu dad iyo dowlad baa annagaa qabna. markii arrintii soo kabuubatayna waxay yidhaahdeen waxaanu ka bixinaynaa, ma jiro. lugooyay igu jireen afar sanadood iyo lix bilood bay celcelinayeen. maalin dhow baanu isu kaaga dambeysay. wuxuu yidhi kharash anigu kuma hayo wasiirka arrimaha guduhu. waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa Soomaaliland, waxaan u ashkatoorayaa beelaha Isaaq, waxaan u ashkatoorayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. waxaan leeyahay ummaddu ha ka qayb qaadato hawsha, ha laygala qayb qaato ummadda Soomaaliyeed, hana ogaadaan wixii dhibka halkaa ku jira inay iska leedahay dowladdu. madaxweynaha waanu is aragnay wanaagdii markaan u dhiibay wasiir nin bala saabkii gobolka baa iga qabtay waraqadii u dhiibay gacanta ku dhufay adigu bixi buu yidhi. bala saabkii wuxuu ku jawaabay nin maleysiya la wada anigu sidaan u bixiya, maba labada sinin mana bixin karaa saan ku bixiyaa. Puntland iyo Somaliland dhakhaatiirtii loo wada mariyey maleysiyana saddex dhakhtar buu ka galay, lixdaa dhakhtar buu marayaa. wixii ay ku ballan qaadeen waxba kama fulin dowladdu, waxay ka fulisay ma jirto. markii arrintii been ka dhammaan weyday iyo munaafaqad wasiirkii ka dhammaan weyday faliskaga ini waxaanse leeyahay ina kaahin iyo Muuse Biixi dee awel waxaa lagu soomaa lagu kala qaadan jiray beelo iyo reer. ninkaa dee inanka dhaawacayna oo la leeyahay arrin qaran buu gutay, dee dad buu ka dhashay cirka muu soo dhicin. haddiina la leeyahay dee beelku wax ku raadsadana dee waa afgarasho. haddii la leeyahay dowlad baanu nahay nidaam iyo kala dambeyn iyo maamuus baa wax lagu kala wadaana, dee ha laga hagaago oo ha lanaga soo garbaxo. cabdiraxmaan cawil cilmi bataash wararka telefishinka CBA TV ceergaabo.